labadani gaari oo ay ku xiran tahay isku hal taariikh ayay taraafikada dawlad deegaanka Soomaalidu soo qabteen taasi oo ah sharci darro sababi karta amni darro iyo khalkhal waxa sharci darro gacantan ku soo dhignaa habeen iyo maalin bay magaalada yacni tusaale sida labada gaari hadda idin noqdo waa isku taariikh magaalada ma ka dhaxaaqo waa isku taariikh oo wada arkaysan waa isku nooc waa hal laba mararka qaar waxa la qaadan karin iyo lama filaan ayay kugu noqonaysaa inaad aragto laba gaari oo ku taariikaysan isku hal number oo labada dhinacba ugu xiran walow ay ka sii cajiibsan tahay habka iyo xeelada xilkasnimada leh ee ay taraafikada deegaanka ku soo qabteen taariikh kasto xafiiska gaadiidka jidadka ka baxday way safgaraysanta ama way diiwaan gashan tahay gaariga ejiin lambaradii caqaayad haday tahay iyo hadii uu ejiin yahay iyo hadii ay adugu cidda iskale haday xafiis tahay haday shakhsi tahay oo diiwaan gashan tahay taariikhana kale marka maadaama gaariga dambe ee taariikhada la siinayo gaari nidaam sharci wadanka ku soo galay oo san ahayn oo jibriga aan soo marno cashuurtii horeba aan bixinin sharci darra uu yahay ma samayn karaan fayl cusub kale iskama samayn karaan waa inay tii hore marka tu kale lagu soo dul sameeyo wili waa nidaam sharci ahayn nidaam aan habboonayn oo sharci darra uu taariikhadu waa koonfur oo dawladda ayaa gaar u leh halka labada gaarina ay ku magacaaban yihiin degmooyinka Dig iyo Shabeelle oo ka kala tirsan gobolada Faafan iyo Jarara sidee bay ku dhacday in laba gaari ay hal taariikh wada wataan yaa sameeyay sifan nooci ah ayay u mareen labada taariikh mid sharciya teesa sharci darra ah waa su'aalaha jawaabaha u baahan ee ay SRTV dabagalka ku soo sameysay wasiir waxay commissionka booliska ay soo qabteen laba gaari oo koonfur ah oo dawladdu ay leedahay oo labaduba isku hal taariikh oo isku mid ah labadii horeba labadii dambe ay ugu xiran yihiin commissionku way soo qabteen bal arintan gaarigan koonfurta ah maxaad warbixin ka haysan maadaama xafiiskii ay khusuusiyaatiin markaan eegno waa khalad hal laba gaari inay hal taarga wataan laakiin say ku dhacday baa muhiim ah waxaan haynaa warqad uu noo soo qoray booliska commissionka booliska dawlad deegaanka Soomaalidu uu ku cadeynayo degmada Dig taargadeedu gaari uu yahay 12 inay ka luntay marxaatiyadiina ay noo soo dhaweeyeen cadeynteedii markaan u imanno taargadaas waxa iskale gaariga degmada Shabeelle dokumentigiisii oo dhameystiran wataas Shabeelle baa saxa oo dokumentigiisa la hayaa oo taargada noo gashan oo systemkana noo gashan inay taargadaasi luntay uu boolisku noo soo qorayna wataas aad baad ma santahay mudane wasiir waan kaga mahad celinayaa jawaab celintaada waxaa jirta mudane wasiir hadii al yacni warqad salahan ay taan aad ku xirantiin warqad uu soo qoro commissionka booliska in la dhaha taariikhadaas noo luntay noo sameeyo cid walba intii commissionka booliska u timaado oo ay dhahdo war taariikh noocaas ay naga luntay commissionkiina uu hadana soo qoro waxa weeyaan taariikhadina sida lagu soo saaro miyaanan jirin wax kala saaraya taariikhadaas inay luntay maxaa lagu xaqiijin karaa process noocaas ma marin hadii laakiin ay noqoto commissionka booliska soo qoray warqada noo soo qoray cid walba intay u soo qorato meesan taariikhooyinka feeg intay bataan maan hadhow in la kala saaro adkaanina gawaarida markaas horta beentu waqti yar oo gaaban bay shaqaysaa saa imika tan baqacad sharciga iyo nidaamku waxa weeyaan taarga haday lunto ay ka lunto qof yalla ah oo iska leh oo isagu inuu been abuuriyo waxa uu sameeysan sharcigu waa inuu boolisku u soo cadeeyo kadibna taargadii loo eego annagu sharciga aan marinayni waxa weeyaan in boolisku warqadii baagaan haysano kadib jaraa'id aan ku soo saarno 15 cisho ay hawada ku jirto kadib qofka taargadiisi loo soo saaro miyaan la dhihi karin maadaama hadda laba degmo oo waxa weeyaan dawladeed oo xubno dawladeed oo mas'uuliyiin ay joogaan markii degmo iyadoo yacni nidaam sharci darra ay ku dhaqaaqday nidaam sharci darra ay gaari ku soo gelisay gaarigii taarka kale oo gaari kale tan iyadana maxaan ku dhahay uu jiro oo wato hadhowna hadii gaarigii sharciga ahaa hadii kii sharci darrada intuu khalad sameeyay kii sharciga isaga loo soo qaban maadaama isku taarka wataan dawladdiiba fal noocaas markay ku dhaqaaqaysa shacabka maxaa laga filan karaa arrimaha noocaas ka xafiisaan maxay naga qorshaysan laakiin anaga xafiis ahaan kulli sharciga horta inaan maxay ahaydeen ilaalino ayaa xafiis ahaan naga qosaysa
كورنيل عبد الناصر محمد وسرقالك كوسحيحان ورقد كوميشنك بوليسكو أسو قري حفيزك جديدك يا جديدك دولة ديغانك سوماليدا حفيزك ساه أيانو كوبو قناي سي أنو وحوغو ويدين نار مهاسي حفيزك جديدك أرنتن جديدك وأرن صونا نعطيوي حفيزك جديدك دبعتان حفيزك ساعة سماية wax ay dadka sameeyaan ma qof ba oranaya yaa u baahan inuu taarga helo gaari soo gadan inuu taarga helo u baahan iyagu tag iyagu waxay oranayaan markay rabaan inay wax u helaan waxay oranayaan bilmatal hadda gaarigan imanka aad ka shaqayso kuwa kale wuu jira gaarigan aad ka shaqayseen 1222 ah arti shaabadaysan oo degmo laga soo qoray dig laga soo qoray baa noo timid waana gaari dawladeed gaarigaas hargeysa luntay baa la yiri waxaan ku ney marag keenay saddex marag baa la keenay saddex marag markay keeneen warqad degmadii laga soo qoray oo taargadan ay ku qoran tahay inoo keeneen anagu taargada number kaale waxaan u qoray xafiis gaadiidkan u qoray inay iyagu u eegaan hadii anagu lugitaanka baa soo qoray laakiin bixinta shahaadada baashan bixinteeda أنا أمري دحبس باسكال. أنا أضو عن هال سؤال كده حويديو. كورنل مركي إن اللي جده هذي وحنا قالوا ما تارك هذا سنة قالوا متى تارك هذول اللي كل جد ونمقطنته بوق بعد بس عدا. بوقي جاري جاني أولها إلا نسوي تارك هذا كم بدو الحجنين. محد اللي هو يدين بوقي أما وحيرا عدينا صار هرب وشك تعدين بدت كويدسان. عدين محي أوكان إن يجو تارك هذا يكلون. وهسه سؤال ولا سوي. واحد دو جاري دولة دي. يهدو جاري شعبي وكلام. gaari shacab haduu leeyahay waa khas waa in la weydiiyo laakiin gaariga dawladda inta badan baawurta dawladda buugu darawal kuma wato xafiiskuna ma yaalo bilmatal gaariga wuxuu ahaa gaari maalida deegaanka soo iibsay buuga inta badan maalida deegaanka iyo xafiisyada heer deegaan bay ku haraan laakiin degmooyinka buugaagta ma tagaan waxaan buuga asaga ugu xidhweynay warqad baa socotay meesha yaalla soo qoray degmada soo qorto degmada warqad soo qorto marka gaari barduu gaari bareefad hayn oo shacas kasoo lahayn انت من بوق لما وديو وايد بوق هذا ما لك سفير هذا قاري انا ما وطو واحد بوق هذا ما وطو ضروركم ما وضو كما دحجرو وايد بوق حكو على ماشي لكن waxaan uga shakin weynay gaari dawladeed baa gaariga xafiis gaadiidku marka gaari kastaba file buu iska leeyahay yaa la meesha file intii la eego gaariga 122 ah file intuu eego xafiis gaadiidku soo saaro inuu eego un baahay oo barta lagu qabto un baahay laakiin system isku xidhan oo xafiiska gaadiidka laga soo saaray numberka nimanka haddana ka dib ka yimid numberkan 222 ah muxuu ku maagay ma aqoonin gaadiidku tagay wuxuu yiri number in la siiyaan rabaa oo khalada marka waxa la yidhi numberka noocaasa marka waa musuqmaasuq xafiiska wada weeyaan xafiiska gaadiidka wada weeyaan in badan hadda waan ka hadlay waxaan ku cadeynaynaa tan kaliya ma waxaan wadnaa waxaan isna ilaa Afrika shan kiis banaynaa ilaa shan kiis banaynaa gaari uu leeyahay nin la yiraahdo qalombi oo dhabalka balkii xaajiyada ayuu arkay gaarigiisa numberkiisa iyo numberka ku xidhan uu soo cawday gaariga noocaas jiri waa la soo qabtay waa la keenay iyagaan weydiinay waxay dhaheen anaga ka tan siinay tan anaga siin way cadeeyeen in siiyeen ninkan asagu iyaga la weydiin laakiin gaariga ninkan uu lahaa ee geerishka u yaalay numberkiisa uu ugu xidhan yahay hadduu xataa numberka oran lahaa numberka iga maqan ninku waxbay aan leeyahay number gaariga ugu xidhan labada dhanba ugu xidhan yahay ku kala ugu xidhan yahay markaan odayga u yeernay gaari labada gaari markaan sugu yeernay in labada noo wada hadalsinay gaarigii dambe nin kale wuxuu yaani xafiis gaadiidka soo siiyay xafiis gaadiidka ayaa soo siiyay hadda waa numberkii gaarigan uu ku xidhnaa ku xidhan labada dhanba kaga xidhan way iyaga markaan weydiinayna annagaa siinay bay yidhahdeen marka kiisas fara badan noocaas taa waa mid tu kale waxaa jirta iyaduna gaari kale soo xaajiyada ayaa nin bas wato wajaala jooga ayaa wuxuu arkay gaarigiisii oo uu saaran yahay isagu uma arkay gaari meel yaallo oo numberkiisa ku xidhan yahay wuu eegay wuu fiiriyey waa numberkayga buuri ninkii buu la hadlay war numberka anaas kale buuri way saf garawayn wuu ka soo cararay wuu soo dacwooday waan soo qaban markaan soo qabanay waxaan u qoray warqad jibri labada gaari noo haystaan waan jibri aan u qoray gaarigii baska habaa yeeshay isaga waa iska sii deynay kii kalaan sii u haynay iyagii baa ninkii baa lagu dhigay baa kuna yaa ku sii baashan gaadhinkii lahaa xajiyada lahaa yaa kuna yaa ku sii fis gaadhiga siiyay oo maxay ku siiyeen maadaama tahaydi direen inta taas ka imanayso tanna ku soo xiriiradeen
baadhis kadib arrintu hadda laba gaadhi way ka weyn tahay oo qaybta baadhista ee komishinka boolisku waxay xaqiijiyeen in laba cabasho oo tan la mid ay hayaan arrintanina ay tahay mid madmadow uu ku jiro maadaama ay ahayd xafiiska jidadka iyo gaadiidka shaqadiisa in uu kala caddeeyo in taarikada horay u baxday aysan mar labaad soo bixin iyadooyba jiraan nidaam lagu caddayn karo taarikada cidda lahaanshaheeda leh balse ay arrintani u muuqato in xafiiska gaadiidka iyo jidadku uu ka gaabiyey waajibaadkiisa shaqo maadaama labada gaadhi ee horena uu xafiiska jidadka iyo gaadiidku qirtay in taarikada labaad ay iyagu soo saareen sida uu wasiirku noo xaqiijiyey waa hagaag daawadayaal waqti xaadirkani waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira gudoomiyaha degmada dig ee gobolka Jarar xabiib bedel oo aan jeclahay inaan dhowr su'aalood weydiiyo gudoomiye kolka u horeysa waan ku soo dhaweynayaa aadna waan kaga mahad celinayaa inaad iga aqbasho inaan wareysi kula yeelano waayahay gudoomiye waxaa jirtay arrin war aanu dabagal muddo aanu ku soo jirnay warkaasi waxa uu ahaa laba gaadhi oo degmada dig iyo shabeelle ay kala leeyihiin oo hal taariko xagga hore iyo xagga dambeba ay kaga wada xidhan yihiin arrintii markaanu baadhis fara badan aan samaynay waxaa caddaatay in gaadhigii degmada shabeelle uu sharciyadiisii saxda ahaa uu markaas isagu u lahaa balse kii degmada dig isagu inuu maxaan ku dhahay sida uu ku socday nidaam sharci darro ay ahayd bal gaadhigaasi haddii aad wax warbixina ka hayso suu ku soo galay qaab noocee ah baa taarikadan gaadhigan kaleete waxaa jirta warqad laga soo degmadiinu ay soo qorato ay leedihiin yacni taarikadaasa naga luntay dib noogu soo saara arrimahaas maxaad wax warbixina ka haysaa gudoomiye arrintaas way jirtaa gaadhigan wuu cusub yahay gaadhi cusub oo ahaa degmada loo soo iibiyey 2013 xilligii adigu bayaan dabayaaqadii gaariga la soo iibiyey markii gaari cusub oo ahaa degmadu leedahay kadib markii uu degmada soo galay gaarigu shaki baa jiray kulli aniga ma joogay xilliga waayahay waqtiga adigu gudoomiyaha degmada maadan ahayn miyaa gaadhiga la soo gadayey xilliga anigu ma ahayn gudoomiyaha xilliga waayahay baaritaanka markaad samayseen gaadhigan yaa soo gaday gaarigan waxaa soo gaday nin rabiic cabdiqaadir baa soo gaday qaab nooceeyuu marka deegaanka ku soo geliyey adigu sida la sheegayay inuusan xaggan soo marin jirri iyo dhinaca kale inuusan soo marin oo xaggan qadka uga soo geliyey iyo ayaa information ahaan ayaa lagu soo gaari laakiin xogta saxda ma hayna laakiin adigu inuusan uusan ahayn nidaamka sharciga inuu soo marin adigu shaki aad baa jiray waan gartay aan shakiga ka sokow gudoomiye maadaama hadda arrintii ay dhacday inaad yacni dabagal samaysaan baadhitaan samaysaan dadka maadaama gaadhigii nidaam sharci darro ah uu ku soo galay taarika gaadhi kale oo sharciyeysnaa intii taarikadiisii maxaan ku dhahay warqad loo soo qortay taarikadaa noo soo saara la yidhi waxaasoo dhanna isla degmadii un ay samaysay bal intaad baadhitaan arrintaa ka samaysaan cid aad u qabateen ood sharciga hor keenteen ma jirtaa adigu sharciga keliya yani gaadhigan mas-uuliyadiisa qaatay mas-uul qaatay ninka cabdiqaadir rabiic cabdiqaadir uu ahaa marka dee si sharci ay gaadhay degmadu ay agreement ku gashay 6 milyan baa marka hore ay lacagtiisu ahayd kadib 1 milyan iyo 500 kun ayaa loogu daray kadib ay leeyihiin taarikada gaarigan cashuurtiisa waa qaali weeyaan ilaa 3 milyan gaari ku dhawaanaysa marka lacag ayna loogu daray doonayna 1 milyan iyo 500 kun ayaa loogu daray kadib haddana lacagtii kale waana weli hayno aan u sideenin 1 milyan iyo 500 markii uu shakiga soo baxay marka isagii hadda adigu telefoonkiisa uu xidhay oo markii gaariga la qabtay kadib waa la xidhiidhnay arrintai aanu kala shakisanayn baa ayaa dhacday afulimi marka adigu telefoonadiisi waa lagu xidhay marka ma hayna isagii qofka qadaraasa qaata ee masuulca qaata gudoomiye aad baad u mahadsan tahay shaki baa soo jiray baa tiri arrintii hadda way caddaatay maxaad ilaa iyo hadda aad u qaban laadihiin shaksigii falkani musuqa ku dhaqaaqay shaksigii iyo xaggaas jira xaggan ma joogo anaga waan weyni waan haleynay telefonkiisa waanu cid walba waanu yani gobolka waa la wadaagnay in la magaranaysa la soo raadiyo marka wuu dhuubanaya telefonadii oo dhan ugu xidhay marka isugu jiray sidee la raadiyo wayaan anoo gaariga lagu soo iibiyey wixii o dhan ma hayno gaarigii wuu xidhay marka nidaam kooban yani si ayaa degmada qaadanaya rabiic cabdiqaadir oo ah shakhsiga qaandaraaska ku qaatay gaadhigani ayaanu damacnay in aanu la xidhiidhno si eedeymaha loo soo jeedinayo uu wax uga yidhaahdo balse teelkiisa oo in muddo ah dansanah noomay suuragelin in aanu wada xidhiidhno haddiiba komishinka booliska dowlad deegaanka soomaalidu xaqiijiyey in arrimaha noocani ay yihiin kuwa aan ku koobnayn halkani kiis oo keliya talow yaa damaanad qaadaya shil uu geystay hal gaadhi oo ku lambarsan taarika uu gaadhi kale la qabo oo sow sheekadu noqon mayso in lasoo qabta gaadhi sharciyeysan oo haba yaraatee aan wax dembiya geysan